aan ku gabagabeynaya kaftan erayahow waxaan leeyahay waar bal waxaad moodaa inaynu militarization aynu wada military noqono. Madaxweyne waa military, wasiirkii daakhiligu waa military, booliskii waa military buu noqday. Militariga markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii li waxa taagan isna la geeyay military laga soo kaxeeyo la geeyay asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxa yeeshay haddii wasiirkii daakhiliga iyo madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen. Dee bal dalaa dalaayo gacanta militariga aan horu sheegayay cadow waa loogu talagalay gacanta hoos u dhiga. Bani sugaado gacanta hoos u dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in cabdidheeran waxa la obeydi ka shicib dowshi joogay bal shicibka iyo kale ogaado faatixada oo akhriya maasantii.